dhigaartay mahad sanid helay oo helay adoo wadada maraay Soomaali weyn raadi dhigeyso adoo sirirtaada saar Soomaali weyn raadi dhigeyso adoo gaarigaada ku jiro Soomaali weyn raadi dhigeyso Soomaali weyn Soomaali Bisharo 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 bil khayr dhaha adinkuna wax warada cusub ee Malsam oo dhawaan wadanka Sweden laga hirgeliyay ma tahay oo ma doonaysa qof ehladiisa lacag u diro haddaba xawladda Malsam ayaa diyaar kuula ah waxaadna ku diri kartaa qaab online ah waxa sidoo kale ay tahay xawladda Malsam xawlad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro hadii hal lahayd Swishka iyo ID-ga haddaba si aad heladaada meel kasta oo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada ebar hal ebar labo hal hal shan ebar afar ebar ama malsam.se waana xawalad degdeg iyo amaana leh oo meel kasta oo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan ballantaynuna waa malsam.se waa xawaladda malsam Malsam, Malsam, Malkas to a Choktan, Bidiktina, Malsam Ayat Hagen. Waa tahay kulanti wanaagsan dhageystayaal meel walba oo caalamka naga dhageysanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka warsan ee todobaadkan way kaga imanayo idaacadda Soomaali Weyn. Dhageystayaal hadda barnaamijkeena waxay maanta martay inoogu ah Maxamed Ibrahim Cawad oo ah tababare nololeed oo ku dhaqan wadanka Ingiriiska. Maxamed waa doktor ka qaatay jaamacadda Manchester University ee dalka Ingiriiska darajada doktorka ayuu ka qaatay sidoo kale waana macallin ku takhasusay culuumta fahamka ee aadamiga ama bulshada ee social anthropology loo yaqaan hadaba maxamed ayaa barnaamijka martay inoogu ah maxamed ku soo dhawow bismillaahir rahmaan rahiim ikraam adiga iyo walaalaha bahda Soomaali weyn boodi salaam aleekum waraxmatullaah waana ku dhawahay sidoo kale maxamed aad baan kaaga mahadcelinayaa sida barnaamijka aad noogala qayb qaadanayso waxaan jecelahay in marka hore ku weydiiyo su'aasha ah inta aanan bal su'aadaha u galagelin sida aad ka warqabto guud ahaan masaajidada ku yaala wadamadan Yurub iyo Galbeedka ee loo soo qaan waxaan jecelan lahaa bal marka hore inaad inooga waranto ahmiyad intee le'eg buu u leeyahay masaajidada ummadda Islaamka gaar ahaan dadka Soomaaliyeed بسم الله الرحمن الرحيم ولا سؤال في عن ددك مسلمين تاه مساجدكو وسيدا مسكحدا اي او تاهي شركه بني ادمي او كاله لانتي سنه مساجدكو ومدو جير ميسو سببتو اه ورتا مساجدكو الهي سبحانه وتعالى بقران كيسو كو شيغي ربنا وحيره وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا مساجد بايا اسكله وربي با اسكله ana ku caabudina waxaan isaga aan runtamin ama aan isaga xaqiis ahayn marka masaajidku isagu saas u yahay oo ahmiyadda uu leeyahay alle uma u baahna guri oo confident isaga ayaa iska leh isaga ayaa mas'uulka ah isaga ayaa sameeyay oo guri khaas uma baahna laakiin waxa weeye wax meesha ka dhalanayso la doonayaa waxa weeye in alle uu leeyahay meeshan waxa cibaadadeedii baa lagu hayaa Nabigu kana salaatu Allahu wasalaamu alayhi wuxuu ugu horeeyay oo uu sameeyay markii uu nabinimada lagu soo dajiyo quraanka soo digay waxa ahayd inuu ummada u sameeyo meel xurriyada markuu halay oo amaankiisa sugeysa wuxuu sameeyay masaajid halkaas oo ay ku kulmi jireen halkaas oo danaheeda ku dhameysan jireen nabigu masaajidku wuxuu ahaa sida xafiiskiisa oo kale oo meesha hawluhu ku kala socdeen oo meesha ku qaabili jiray qabiilooyinka kala duwan oo oran jiray aniguna diin baan idii hayaa idinkuna isiya amni iyo mataqaana amaan isiya oo ii kaalmeeya diinta igu kaalmeeya waa meesha xafiiskiisa ahayd waa meesha saxaabadu ay kaliya kuma ay sameyn jirin cibaadada shanta salaad uguma tukan jirin kaliya laakiin waxaa lagu qaban jiray wax intaa ka badan marka masaajidku sidii sababa waa meel cibaado waa meel Allah subxaana wa tacaala gurigiisa ah waa meel aad u karaamaysan qurbaha markaa tiraada dadka qurbaha jooga masaajidku wuxuu noqday safaarad iyo kale culimadii baa joogta waa meesha islaax bayn naas hadii la isqabto ay dadka u tagaa yiraahdaan wargabadii baa cabareys wadankii baa cabaraya waa meesha ay dadkeen u badan yihiin oo maanta ay nacam safaarad iyo kala noqoto wax walba aynu u baahanahay aynu ka helo meesha uu iimaankii iyo maskaxdii ummadda u yaalo
marka masaajidu aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waa tahay aad baad u mahadsantahay Maxamed, si guud baan nooga warantay ahmiyadda ay masaajidadu u leeyihiin ummadda Islaamka gaar ahaan dadkeena. Laakiin sida aad ka warqabto muddooyinkan ugu dambeeyay, waxaan diirada ku saarnaa barnaamijka waddanka Norway magaaladiisa Oslo, masjidka ku yaala waxa ka dhacay khilaaf aad u fara badan oo soo laabtay, kaasoo heerka uu xumaa gaaro ilaa markii dambe ay dowladdu faraha la soo gasha. Ma ahan masjidkan Oslo ku yaala oo kaliya waxa khilaafku ka taagan yahay, halkan aan ku noolnahay Gothenburg waa uu ka taagan yahay sidaa simsiid la mid ah. Wadamada Mareykanka iyo Canada laftooda waa caynkaas. Maxaa horta keena khilaafyada noocan ee dadka Soomaalida oo ay masjidada dhexdooda isugu qabsada? Bacda masjidku uu yahay meel Ilaahay lagu caabudo, Ilaahayna qurankiisa inoogu cadeeyey. Walaal ikran, aad baad umahadsan tahay. Kolley waxa weeye khilaafku wuxuu ku hayaa maamul, maamulkana qof unbaa qaban lahaa. Sida ummadda Soomaaliyeed maanta ay intaasoo sano dhibaato ugu dhex jirto, ayay dhibaatadii soo qaateen oo transfer ku soo sameeyeen oo la yimaadeen qurbihii. Haddii qofka maanta imaamka ah ama masaajidka mas-uulka ka ah uu qabiil qansax yahay, reer quraacna waa qaylinayaan. Dhibta ugu weyn ummaddan haysata waxa weeye waa qabiilka. Qabiilka ayaa masaajidka soo galay, isagii ayaa kharibaya. Runta in laga gabado ma aha. Haddaan qabiilka laga saarin masaajidda, dhibkaas ka bixi mayno. Qabiilkii baa yimid. Sidaa darteed waxaa la isugu haystaa masaajidkiina in maamulkiisi iyo masiirkiisi laga dhigo 4.5 ama 4.5, halkaana lagu dulmiyo dad badan oo ay dhici lahayd inay mudan yihiin inay nacam dadka wax baraan ama cilmi badan lahaa in looga saaro maadaama lagu sileeyey nidaamka 4.5. Marka haddaan taas laga tanaasulin, masaajidku saas u ahaanaya, dhibtaasna ka bixi mayno. Marka anigu waxaan aaminsanahay masaajidka sal wuxuu ku hayaa qabiil. Waxa dhacda iyagoo kuwa isku qabiil ah ay masaajidta furteen, haddana dana dhaqaale isku diraan oo magaalooyin badan bay ka dhacday oo waddanka Ingiriiska ah iyo Maraykankaba. Dadki waa isku qabiil oo qabiil weyn oo kala saaraya oo ay maanta isku hayaan ma ay jirto. Laakiin dana dhaqaale, maadaama quud yar uu soo gelayo masaajidadii oo ama dowladda ay wax siinaysa ama dadkii shacabka ay wax bixinayaan, quudkaasi shaqada yar baa la isku dilayaa. Waana mid ummadda Soomaaliyeed gaar ku ah, saan ugu aaminsanahay. Waa tahay bacdama sidaasi ay tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal aad si guud nooga waranto masjidkan ee Tawfiiq ee Oslo. Wax adigu ka Maxamed ahaan oo xiriir aad la leedahay ma jira qolyo halkaa isku haysa, markaad eegto yaa qaldan laba dhinac baad isleeda anoon dee qabiil aynan eegaynin? Maasha allah walaal, horta anigu waddanka Norway waxaan soo galay aan xoojinimo aan ka dalbaday sanadkii 2009-kii bilowgiisii. Intaasna muddo badan baan joogay ilaa iyo 2006-dii aan isoo guray waddanka Ingiriiska baan deganaa. Aad iyo aad baan masaajidka ula socdaa dhismihiisii hore, abaabulkiisii. Mashaakilkuna hadda ma uu bilaabmin, muddo badan buu mashaakilkiisi u socday. Iyadoo localkii hore la degan yahay oo kira lagu jiro oo aan kan balaa dhisin ayay dhibaatadu ay jirtay. Waxaa dhibaatooyinkan aad iyo aad u xalliyey oo aad iyo aad khayr Allaha siiyey jannadii Ilaaha geeyey ka qayb qaatay wuxuu ahaa Sheekh Al-Calaama Cumar Faaruq, Cumar Xaaji Cabdisuldaan, Cumar Faaruq loo yaqaano, ayaa ka qayb qaatay oo arrin nacam xalliyey. Waxaan hadda nacam intaan hadda ka warhayo aan la xiriir dadka xagga jooga waa sidii uun waxa weeye in laysku haysto. Qabiil Hebel baa maamulka u badan, qabiil Hebel baa qabsanaya. Qabiiladu qof walbaba qabiil buu ka dhashay. Qof maanta dhulka kasoo fuuray oo kasoo baxay ma jirto, kan maanta qabsadana wuxuu helayaa mucaarad kale. Marka sidaas ba anigu aan wuxuu ahaaye aan ku maqlay warka, inkastoo aan ka maqnay waddanka aanan Norway hadda aanan joogin, aan Ingiriiska deganahay. Haddana markay iiwo xog warameen culimaadiinka iyo ducaadda laftarkoodu ka shaqaynaya inay xalliyaan dhibaatadan oo aan masaajidka loo gacangelin Oslo Kommune aan loo gacangelin, waxay ii sheegeen inay arrintu ay tahay uun 4.5 laysku haysto. Ma oran karo qoladaasaa saxsan, ma oran karo qoladaasaa khaldan, waayo qolo walba qolada kale unbay nacab tahay. Marka waa labadoodaba waa dad ku khaldan arrintan inay laysu tanaasulo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo bay ahayd.
محمد أبض مهسن تهاي إن واحد مودا إسقاب خبص جم مسجد هذا صو مالدو إن علماء دي ووينايد أي سوق جاب صنيسو ما وانا يشرين إن علماء دي ووينادو عنك كوا هاي ثنت إسلام كيوم وعيقلين تيبل شدة بل إن أي خلافات كان مسجد كان قارهان هذا قلدي سوي أذ بنان كوتيمد أي حليانو ونعيد سهيستا بل خلاف كود الصواب ترو walaan aan waxaan aan culimada khayr badan la haasiye een kuun Europe jooga oo culimada waaweyn iyo kuwa dhulka joogayba arrimaan aad bay uga hadlaan inta har iyo habeen way la soo xiriiraya dhalinyarada waxay leeyahay walaalaha laga baqo war dad dhul qurba ah joogtaan oo dhulal een diintina aan aaminsanayn ba joogtaan war waxdada iyo midnimada muslimiinta ilaaliya culimada har iyo habeen kama seexato marka hadii la yiraahdo culimada ka seexatay taa arigu ma aaminsanayn maxamed ahaan walimadu hadii har yahay bimbo u taaganta inay umada xagaajiso kuwada wadankii ka yimid danahooda ka yimid qurbahan oo ugu yimid oo halkana la joogana way ka hadlaan laakiin dhagtii waansan baan waansan dadkan is dagaalaya waa dhulkeeniba saaso kale culimadu inta way la hadashaa umada waxa tada dhigaya la daadin laakiin dhag sharaq looma sii marka culimadu way ku dadaashaa waliba culimadan salafiyiinta ah oo magaca sheekta aad bay ugu dadaaleen inay dadka islaaxiyaan xagaajiyaan waana iyagu waa kuwa dhisay masaajidda waa kuwa dhisay weeye waa kuwa ardaydan hadda masaajidda dhisaysa soo saaray khayr badan Allah siiyay way qabteen laakiin anuu waxa oran lahaa culimada hal la maqlo warkoodan hal la qaato khilaafkan marka hadda saan uga taagan masaajidada Soomaalida Soomaali kaliya oo khilaafaadkan ku kooban yahay mise dabcan qolyaha kale ee muslimiinta ah maaragtay durada galbeedka masaajidada ku leh ma ka jira isqabqab caynkaas oo dhinaca dadka tabaha ku saleysnaate walaal kulli meel institution ah oo shaqo ka socoto intaas qof isugu yimaadeen waa dhici kartaa inuu muran ka dhaco marka in masaajid la isku qabsado maamulkiisa la isku qabsado dadka kale wayna la wadaagaan laakiin waxaad moodaa in keen uu yahay mid aan la fahmin sababta iyaga kooda haddii xataa maxkamadaha isula tagaan waa mid moralis la fahmi karo tusaale ahaan Pakistan to kaleeto qabiil noocan oo kale ma ay nacma laha naamsiis mid saas u muuqdo oo qayxan ma ay laha laakiin iyagu waxay isu qabsadaan magaalo magaalo iyo gobol gobol lagu xir ka duwan waana dad naga tira badan oo aad u badal marka wax saas u muuqdo ma aha laakiin markaad eegtid 10,000 ama 5,000 oo Soomaali meel ay degan tahay haddana 8 masaajid laga furay dhammaan dadkuna ay isu wada eegayaan dad sunni muslimiin ah oo xitaa firqooyin aynaan kala lahayn dadku wayna la yaabaan waxa la maxaa isku haysaan marka leeyahay qabiilna nacam aad uma fahmaan waxa la yiraahdo Yurubaat idinka baalayda qaabila dad muslimiinaatiin ma hada qabiilka aad baqatay maadaana maanta xabadi isuma haysataan ma iska heshiisana walaalnimadiina iyo xadidiina wadataan marka Pakistan way isqabsataa Hindida way isqabsadaan laakiin kooda waxa wada inuu yahay more advanced in la isku qabsanayo arrimo la dhihi karo war waxa waa la taaban kara la dhihi karo sababta waxa jira kuwa Axmediye la yiraahdo nacam saacid ma wada yeelan karaan iyagu laakiin ummad markay boqolkiiba boqol la fiiriyo wada sunni muslim ah firqo aan kala lahayn walaalo ah oday afartiisi ee xaas caruurtay dhaleen ah markay muuq ahaan halka marayaan nacam la moodayda inay kulli wada dhasheen haddana isku haysta aniga quracaya aniga qansaxa aniga kan maamulaya kan ayga nasab hooseeya run ahaantii muslimiinta kale aad bay ula yaabaan haddii marka masjidka qosla hadda la xiro dowladda dhawaan dhaqaalaha ayay ka jartay ay siin jirtay sidaas si la mid ah kii Gothenburg Sweden ku yiilay asal dhaqaalaha ayaa laga jartay marba hadii caankaas dhaqaale lagu taageeri jiray masaajidada la gooyo oo marka dambe binahay albaabada la isugu dhifto marka yay faa'iido ugu jirtaa wallahi harta waxay faa'iido ugu jirtaa dadka masaajidada nacab noocay doonan ha noqdaan bay dhiba imada faa'iido ugu jirtaa waxayse qasaare ugu jirtaa in ikraam ay midan ku yara bayaaniyo kumuunadu waxay sameyn karaan intaan uga ka ogahay kulley waddanka Norway xilli barnaamijka oo ka mid yahay Cabdullaahi Calas isaga ayaa arrimahaas aad looga wareysan karaa shuruucda iyo sida waxay sameyn karaan kumuunka oo kale tusaale ahaan laakiin anigu waxaan aan aaminsanahay inay kumuunka oranayaan meesha waa meel social ah Soomaalida iska leh masaajid waa laga bedelayaa caruurta bilyaardiga ha ku cayaaraan ummadda dhibaatooyin badan baa haystay kuwa badan oo masiixiyoobay oo gaaloobay baa berito la oranaya iyaguna soomaalinimadooda iyo qarnimadooda maalintooda ha xustaan
qolooyinka LPG iyo D magacooda si fiican uma karo, qolooyinkaas iyagana marba la siinayaa. Marka waxay noqonaysaa meel u dhaxaysa dadko dhan oo qof walba imanayo, wayna ka baxaysaa gacantii ahayd inuu gurigan uu yahay guri masjid alle cibaadadiisa loo gaar yeelo, way ka baxaysaa. Midda kalan ku xusuusanaya ikraam waxa weye, lacagtan ay dowladdu siiso waa lacag iska yar, wax weyn saas weyn ma aha. Masaajidkan malaayiinta lagu dhisay waa dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyo $100 soo dirtay, hooyo dahabkeedii dhigtay. Masaajid walba oo ku yaala qurbahana waxa dhisay hooyooyinka Soomaaliyeed ba dhisay. Raggu nambarka ay ku leeyihiin waa nambar aad iyo aad u yar. Charity waaweyn ee dowladda kaalmaynaysa ma aynu haysano. Marka waxa lagu cayaaray raggan masaajidda jooga ay ku cayaarayaan waa dhiiggii ummadda. Masaajidka laga bixiyey $2 million oo pound ama $3 million oo pound ku kacaya, haddii maanta loo gacangeliyo dadaan muxuu ahaa ehel u ahayn, lacagta way khasaartay qof walbana. Waa tahay ugu dambeyntii annagoo rabna inaan barnaamijkeenii soo koobnaa, doctor Maxamedow, maxaa markaa la gudbo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan qolyaha ay arrimahan dhinaca ay qusayso khilaafaadku ka taagan yahay, maxaad kula dardaarmi lahayd? Sideese baad is leedahay khilaafaadkooda waa lagu soo afjari karaa? Walaal ikraam, aad baa mahadsantay. Ani waxaan oran lahaa marka ugu horeysa, horta Ilaahay subxaana wa taala laga baqo maalin la dhimanaya jirta. Waxaan kaloo aan oranayaa oo labaad, dadkan masaajidda ku dagaalamaya ee camalkooda u galay shaqo raadsada, waddankan aad timaadeen ka shaqaysta wax ka barta, masaajidka aad wax ku taakuleynaysa sida jaarati ahaan ugu taakule, laakiin inaad cuntadaadi ehelkaadi qaraabadaadi aad tahay, waxaan ka beelayaa masaajid baan ka beelayaa. Haddii aniga lay siin waayo booskaana waan burburinaya, waa arrin aad iyo aad u khatara. Waxa la Ilaahay subxaana wa laga baqo. Ta saddexaad waxaan leeyahay, culimada ku hawlan inay xalliyaan oo ku cerayso diintan oo khibradda u leh way garanayaan burburku inuu wax dhibaateeyo ummadda iyo waxdadeeduna ay tahay wax weyn. Marka midnimada ummadda ha laga taliyo, tanaasula oo ka tanaasula kursigan aad mataqaana kuma ma'anti in ood rabtiin inaad kursi un qabataan, shaqo kala yeesha. Ummaddana dhowrka $100 million oo masaajidada ay gelisay oo caruurtooda la geyn lahaa wax ku baran lahaayeen, way kaga badbaadi lahayeen gangiskan iyo dragiskan iyo dhibaatooyinka jira udaaya waxa ka baabi'inana. Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sida aad maanta barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cawad oo ah tababare nololeed oo ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Sida aan bilowgay barnaamijka ku sheegay, Maxamed waa doktorka baxay jaamacadda Manchester University ee waddanka Ingiriiska, waxaanu halkaasi uu ka diyaariyay culumta fahanka ee aadmiga ee social antropologa. Barnaamijka warsan ayuu maanta marti ku ahaa oo inagala qayb qaadanaya. Maxamed, mar kale aad baad dhegaartay mahadsanid. Helay oo helay, adoo wadada maraay Soomaali weyn raadi dhegeyso, adoo sariirtaada saar Soomaali weyn raadi dhegeyso, adoo gaarigaada ku jiro Soomaali weyn raadi dhegeyso. Soomaali weyn, Soomaali weyn. Bishaaro, bishaaro, bishaaro bil khayr dhaha adinkuna. Waxa warada cusub ee Malsam oo dhowaan waddanka Sweden laga hirgeliyey ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacag u diro? Haddaba xawaaladda Malsom ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaaladda Malsom xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay hal lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad ehladaada meel kasta oo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 1-2-5-4-4 ama malsam.se. waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagtaadu dirtaan. Ballanteenuna waa malsam.se, waa xawaaladda Malsam. Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan, bidigtiina Malsam ayaa taagan.